xarunta ciidankana masuulidda qaranka qaybtooda galmudug ayaa maanta laga dhagax dhigay duleedka magaalada Cadaado kadib markii maamulka degmada Cadaado uu taliskana masuulidda halkaasii ka siiyay dhul baaxadiisu ay dhan tahay 400 oo mitir oo isku wareeg ah. Xaruntan ayaa lagu dhisayaa ololaha 400 oo mitir oo isku wareeg ah. Xaruntan ayaa lagu dhisayaa ololaha isxilqaan oo muddooyinkii ugu dambeeyay si xawli ah uga socday magaalada Cadaado. Taliyaha ciidanka nabadgudda qaranka qaybtooda galmudug Cabdi Maxamuud Jaamac ayaa maamulka iyo shacabka Cadaado uga mahadceliyay dhulka la siiyay ciidanka nabadgudda. Aadan ugu faraxsanahay maanta in loo dhagax dhigo dadka deegaanka oo iskaashan inoo dhagax dhigaan xarunta nabadgudda galmudug ee Cadaado. Aadan ugu faraxsanahay, waxaan rajaynaynaa guddiga isxilqaan iyo dadka deegaanka iskaashanaya inay sii wadi doonaan anaguna wixii karaankeena aan la qaban doono. Isxilqaan waxaan u maleynaa dowladda federaalka ku dhawaaqday haddii isxilqaanka halkan uu soo gaaro, waxaan rajaynayaa inay gacan weyn ka geysto doonaan. Guddoomiyaha degmada Cadaado Cabdullaahi Tootole iyo wasiir dowladda arrimaha gudaha galmudug Cumar Guureeye ayaa dowladda dhexe ka codsaday inay kaalinteeda ka qaadato ololaha isxilqaan ee ka socda magaalada Cadaado. Maanta waxaan halkan dhagax dhignay xaruntii nabadsugidda dowlad goboleedka galmudug. Maanta taariikhdu ay tahay 2/3/2019. Waxaan noo hirgelay dhagax dhig, aanu dhagax dhignay halkan shaqadaas oo ay qaban doonaan guddiga isxilqaan ee deegaanka u qaabilsan horumarinta dhismayaalka danta guud oo haddeer halkan xaadir ku ah xarunta qaybta 20-aadna gacanta ku haya. Tanna ayaga ayaa la rabaa inay gacanta ku qabtaan oo ay dhammaystiraan. Dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa xarumaha la dhisaya waa xarumihii dowladda ee nabadgudda inta joogtaa ma ahan heer galmudug ku shaqeeyaan, waa nabadgudda federaal, militariga inta joogaan waa militari federaal. Dhammaan xarumaha la dhisaya waa xarumihii dowladda. Dowladdana waxaa laga rabaa gacanteeda inay ka geysato oo gacan ugu leh ay ka geysato oo aan shacabka reer Cadaado iyo shacabka reer galmudug inaan lagu dayicin shaqada. Mar haddii shacabkii ay fahmeen horumarka, mar haddii dowlad goboleedkii u taagan yahay, mar haddii saraakiisha ciidamadu iyo ciidankiiba ay u taagan yihiin inay gutaan waajibkooda madaxda sare ee Soomaaliyana, waxaan ugu baaqaynaa madaxdeen in ayuna kaalintooda ay ka qaataan. Abdullah, waxaa farxad weyn noo ah inaan kasoo qayb galno xarunta dhagaxdhigidda xarunta nabadgudda oo rajaynayna inay wax ka qaban doonto dhanka amniga waxyaalo badan. Dadka reer Cadaado waxaan halkan ka cadeynaynaa inay u istaageen inay dhammaystiraan shaqadii loogu talagalay inay dowladdu ay qabato. Horey waxaa magaalada Cadaado uga socday dhismaha xarunta ciidanka xoogga dalka qaybtooda 20-aad, halka tani noqonayso xaruntii 2-aad oo lagu dhisayo ololaha isxilqaan Cadaado. Cabdi Xasan.